قسمها أجسمها جود وسارة دهور مارين تخيرات كبيها سومالي لان هو هلين عيو دقة دجمدة برعو يصدق كلام مسؤولين توكالة دبيها برعو يصدق كلام وسارة دخيرات كبيها أيام أنت سوى دشرة حالي جوجا شريع البيوت كسقالي تمنا لجهر جليه حافظة هود كمجال دبرعو كسو بيها سين دونا حافظة هسي sidoo kale masuuliyiinta ayaa waxa ay daafreen biyo balaarin lagu sameyn doono xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco oo ay ka mid yihiin Koosaar Cali Xuseen taasoo ay wakaaladda biyaha Burco ku sameysay biyo balaarin ugu horeen waxa xarika jirka ceelbiyoodka faafahin ka bixiyay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco iyo sidoo kale masuuliyiin kale halkii 19aad ee loo qodo magaalada Burco oo ayno shariinay dhagax dhigiisa joognay maantana aynu furayno xariga ka jarayno markii hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqeysay oo gacan ka geysatay oo u horeeyay wasiirka horumarinta biyaha labadii sano ee ka dambeeyay waa ceelkii shanaad ee aanu ka hirgelinno halkan intii sanadkan gudhiisa 20ga iyo 21ka ee wakaalad ahaan dhulkan aan arkaysaan anaga ku daray waanu iibinay $12,000 baan dhulkan u siinay ceelka waxa kale iyaguna diyaara laba IDB oo mid waliba 3000 oo mitir iyo 5 xabo keesis ah aanu gaarsiinay biyaha bishan gudaheeda waxaan mar walba bogaadinayaa shaqaalaha weynaha wakaaladda biyaha inaannu markii saddexaad horumarka wakaaladdu gaadhay shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco 300% mushaharka saaka loo kordhiyay oo taasina ahayd mashruuc labaad oo ku soo beegmaya farxadda furitaanka ceelka waxaad mooda wakaaladda Burco inay imika aad ugu duwan tahay wakaaladaha kale oo dhan runtii wakaaladdaasi waxay imika ku tallaabsatay muddooyinkan u dambeeyay horumar la taaban karo ceelal badan bay furfurtay ADB badan bay geysay biyihii waxay ku dadaalaysaa iyadii wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhuga inay reer Burco biyuhu wada gaadhaan kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Soomaaliland iyo sidoo kale maayirka magaalada Burco iyo mas-uuliyiinta wakaaladda Burco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay 19aad ee loo hirgeliyay magaalada Burco wakaaladda biyaha ee Burco wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu iyadoo ka jawaabaysa gudanaysana mas-uuliyadda guud ee ay u xilsaaran tahay ayay gaadhaa meel kasta iyo magaalo kasta iyo geed kasta uu ku nool yahay qof reer Soomaaliland si ay uga jawaabto baahida biyood ee jirta ceelkii maanta laga bilaabo wuu furan yahay wasaaraddu way furaysaa maareeyaha oo ka dadaalay biyogelinta magaalada oo ka hortaga kana taxadira fiditaanka magaalada iyo inay kala tagaan biyogelintu iyaga aad isaga aad baan ugu mahadnaqayaa iyo tiimkiisa maareeya ku-xigeenka ku jiro waan ku bogaadinaynaa sida wacan ee wasaaradda biyuhu ay wax u wadayso annaguna waxa ku dadaalaynaa 5 taa ceel ee la qoday xalaga ayaa mid walba in $100,000 wax ka badan lagu qoday dad badan oo bareefada ku qodaan $100,000 wax ka badan in lagu qoday bal waa iska kaashanaynaa in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha noocaas oo inaanu day yeelano riig bablig oo aynana ku leenaa wax ku qodan oo qofka muwaadinka markuu doonayo inuu qoto ceel in laga qaato qiimo jaban ugu dambeyntii waxaa uga mahadceliyey dadweynaha ku dhaqan xaafadda Cali Xuseen iyo Koosaar sida ay ugu sameysay biyo balaarinta wakaaladda biyaha Burco halka waxaan ku taaganahay maanta goob kiyaasa oo ah kiyaasooyinkii lagu kordhiyey biyo balaarintii wakaaladda biyuhu ay biyo balaarinta ku sameysay xaafadda Koosaar oo dadka dhib ay ku ahayd goobaha loogu tagayay biyaha maantana aynu wada arkayno daas cabada kaga cabayaan cidii ka hawlgashay cidii keentay iyo cidii taab gelisay waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa wakaaladda biyaha ay noo qabteen yaanu ka mahadcelinaynaa 1300 oo mitir iyo 3 kiyaasko ayaana loo wadaa waxaan leenahay waa mahadsantiin waa Maxamed Akram Samna News TV magaalada Burco.